dhawaaqyada diilada xambaarsan ee qaar ka mida siyaasiyiinta iyo hogaamiye dhaqameedka ka soo yeeraya waxay kor u sii qaadayaan cabsida ay dadweynuhu ka qabaan iska horimaadyo hubaysan oo mar kale soomaaliya ka dhaca haddaan xal loo helin khilaafka qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo labada aqal ee baarlamaanka. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista ammaanka ee Hiraal ayaa tilmaamaya xumadda doorashadu xaaladda ay abuuri karto. Waxaa dabcan la gelayaa isku horimaad siyaasadeed oo lugaha la geli kara constitutional crisis, firaaq amni, iyo dabcan iyadoo ay ku dambeyn karto in uu amnigu faraxa ka baxo. Ilaahay ma keeno in arrintu ay saas ku dhammaato, laakiin halis amni waa iman karaa, waana waxa hadda ay cid walba ka baqayso ama ka digayso. Sababtaas ayaa loogu baahan yahay in laga hortago in ay arrinkaasu dhacdo. Waxa ka iman kara iyo shacabka dhibka ku iman kara. Haweenka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ayaa iyaguna xilligan haatan lagu jiro u muuqda kuwa si weyn isha ugu haya xaaladda dalka. Waa tan Amaal Cabdi Ibraahim oo iyadoo ku sugan magaalada London VOA-da u warantay. Soomaaliya waxay soo martay marxalado adag oo kala duwan. Marxaladda doorashada ayaa lagu jiraa iminka. Doorashada waxaa jirta laba dhinac, beesha caalamkana way la socotaa, waa la ogyahay, qof waliba wuxuu doonayaa inay doorashada waqtigeedii ku dhacdo, laakiin uma maleynayo waqtigeedii, waayo waa la soo daahay, waxna haddaba diyaarsana. Guddiga doorashooyinka waxaa loo baahan yahay dad dhexdhexaad ah, waa in la helaa dad dhexdhexaad ah oo khibrad u leh, aqoon dheeraada leh doorashada habkay u dhacayso. Iyo dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dagaal sokeeya ayaa bilaabanaya. Marka waxaan sugaynaa inaan dalka nabadku kusoo dabaalno hadii la yiraahdo inta karaankeena aan qabanno, si aanay u dhicin dagaal sokeeya, waayo dalka 30 sano ayuu soo burburay, marna kama yeelayno in la burburiyo waxa aan hadda haysano. Saynab Maxamed Xasan oo ka mid a haweenka u dhuun daloola arrimaha siyaasadda islamarkaana hormuudka ah dhaqdhaqaaqyada xuquuqda dumarka ayaa iyaduna isbarbardhig ku samaynaysa doorashadii 4 sanadood ka hor Soomaaliya ka dhacday oo iyada la fahaanteeda dib u dhac ku yimi intii lagu guda jiray geeddisocodka soo xulista baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada haatan loo dhigtaagayay inay dhacdo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin bahda VOA-da iyo dhammaan dhegeystayaasha. Maadaama dib u dhac badan uu jiro, doorashooyinka hore usaan aafay waqtigan runtii doorashadu waxay ahaan jirtay gabagabo. Haddii aan soo qaadno tii ugu dambeysay 2017 xilligan waxaawaay doorashadii way dhawaatay aqalka, waa la daarinayay, waxay dooranayeen guddoonkoodii iyo baarlamaanadu haddana welima ay bilaaban. Marka runtii dib u dhac jiro iyo iyadoo maaragtay mucaaradkii iyo dadkii kalena ay iyaguna rabaan inay dhinac kale iyaguna u sameeyaan, runtii horta walwal badan ayaa jiro. Oo geesta kale, qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed waxay sheegayaan inay saluugsan yihiin hanaanka ay ragga siyaasiyiinta ahi dalka u wadaan iyo muranada siyaasiga ah ee soo noqnoqda oo dib u dhac ku keena ammaanka iyo horumarinta. Waa tan mar kale Amaal Cabdi Ibraahim. Dalkii dhibaatooyinka soo maray, intaas haweenka ayaa aad u garab taagnaa, oo Soomaaliya maanta lama arki lahayn haddii aysan haweenka jiri lahayn. Ayaga ayaa aad u dhabar adeegay oo usoo shaqeeyey oo dalkan wax badan ka soo qabtay. Haweenka qabiil ma lahan, ninka dagaalka galaya waa ninkeedii. Marka haweenka Soomaaliyeed qudhooda waa inay ka qayb qaataan sidii u joojin lahaayeen. Dhiiggii 30 sano ayaa dagaal iyo xabado socdaan. Waan kartay Amaal, dad badan baa waxay leeyihiin arrimaha ammaanka raggii baa waxba ka qaban kari waaye, marka dumarku maxay ka qaban karaan, sidee wuxuu qaban karaan? Dumarka waa hooyo, way ka naxariis badan tahay. Raggii way yimaadeen 30 sano, nin waliba waxa in yar ayuun buu dhaqaajiyay, laakiin arrimihii bulshada iyo hoos u dhaadhacay umaysan gelin. Waxaa umalaysaa inay bor iyo international relationki inay ku meereysanayaan, laakiin arrimihii bulshada loo baahnaa in hoosta loo galo, iskuulaad lama dhisin, xagga caafimaadka lama dhisin, adeegii bulshada lama dhisin, dhalinyaradii looma sameynin, shaqooyin lama abuurin dalka, waxyaabo badan oo waxaa jira habacsanaan ka muuqata dadkii. Marka waxaa loo baahan yahay jawi jawiga ka duwan. Haddii la helo haween daacad u ah oo dalka u shaqeeya, dhabarka u xista, waxaan u maleynayaa rajadeeda aan qabo 90% in aan ka baxeyno meesha dalka hadda uu taagan yahay. Inkastoo ay Soomaaliya kala mid tahay dunida kale oo markastoo ay doorasho soo dhawaato khilaafyada iyo ismariwaagu kor u kaco, haddana dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay walaac ka qabaan qaabka beelaha ee ay bulshadu u abaabulan tahay
dagaaladii muddada dheer dalka ka jiray iyo kala qaybsanaanta awoodaha maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe taasi oo muujinaysa dabacsanaan dheeraada.